السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ذي ميلو البتنتون كنت على دي السكة جوكتهم حا إذن الله يهي رمضان كريم عيد مبارك إذن الله يهي أما دامان أصحابتي ميلو البتنتون كنت على دي السكة جوكتهم حا إذن الله يهي عيد ونكسن عيد ونكسن الله ما أنت يا ما أنت يا عيد ونكسن jacaylka haasid ma waayo markaan isguursanaanay cabdallaheyga oon guri degnay waxaa la damcay in la isku keen diro oo macnaha dab dhexdeena laga shido dadna yaa isku keen dirin dab dhexdeena laga shideen dab dhexdeena laga shiday laakiin alxamdulillah anaka isfahannay wiil anaka noo dhow oo macnaha waliba aniga madaxayga cabdalla uu ku barto walaalkay kale aan ka dhigtay hadduu i daawan doono hadduu isii qaanaa magaciisa kama sheegay aadam waxa inuu aniga cabdalla isku keeno diro oo lasfuro liisku gooyo aniga inta ay maad waxay dhahaa ninka waa kursitay maxaa haystaa maxaa ku aroostay maxaa macnaha faa'iido ka gaartay mar walaalo maxaa adi rerkayga maanta mar dawaab kaa shakiyey ma idaas maya cabdalla loo tagaa waxaa leeyahy naagtan fanaanada eh saan waaye eeb fanaanad faa'iido ma laheen maxaa fanaanad kuu geeyey iyo waxyaaba saas eh yacni wuxuu rabaa ani cabdalla inuu na kala geeyo oo isku keeno diro okay cabdallihi gooniya u buufsan yahay aniga gooniya u buufsanahay wax laysma sheego qof walba qabbuu ku jiraa waxaan dhehe marki dambo iyaada sheekadu isii ximaanuysaa ninkii ani ii imaado muno ay cabdalla saanu dhaha naagaasoo la fadhiyey maanta meeshaas beerta nabadoo naagalas oo la fadhiishe xulo cabay xamarweynu naaga la maraay shangaaniyu naag la maraay taagtaaka noo aleegu soo sheega cabdalla loo tagaa waxaa leeyahy naagtan faa'iido ma lahan wixii fanaan guriga jooga oo magaalada xamar joogta guriga kusoo aruursatay naag fiican ma aha naagta ma iska furtadnayho reerkaagu ku ogola naag fanaan eh almuhim ana gooniyo ii buufinaya cabdallan gooniyo u buufinaya waa rufiyaan lagu dhex jiro ahay laakiin ilaaha naga saaray anigaana soo dhaweystay walaalkay ka dhigtay oo soo xereeyey macnaha dhahay meelaa joogta maadaama idin haysan kaala aniga ilo nolo wuxuu rabaa inay cabdallahiga inuu isku keeno diro cabdalla gooniyo u xinaaqsan yahay dabeecadiyaa ka dhuntay wuxuu leeyahay maxaa dhacay maxaa qaladkaa maxaaba isaan camal aniga waxaan dhaha ninkaa muxuu ka wadaa ifurna ma dhihi kartada is aroosteene muno ilaaha jooga iska sabarba iska sub aan isdhahaa waa la joogale ninkii anigana waro ii wadaa cabdallana waro u wadaa iyaa walaa jaceylka rufiyaan ma waay rufiyaan ugu weyn anigana soo dhex mara aniga cabdalla jaceylkeena na wuxuu idhahaanaya ninka naaga heblaayo la joogay naaga heblaayo xag la maraay naaga heblaayo saan la ahay bababa aniga ma dhihi kari ninka walaalo naagaa maxaa ku daba dhigay waa xishoona waayo nin hadda gursaday waayo efur ma dhihi kari waan ka xishoona waxaan sameeyo anoo lasan oo yaab meel la fadhiyay ama kaag waxaan dhehe marka dambe walaalay ninkaa ma u sheegtaa hadda maxaa isdhaamay waa ceeb asi muxuu isdhahaa munada ma u sheegtaa warkan labada dhinac oo dabka ka socdaa aniga war igu guraa cabdalliya warka ku guraa haddana saaxiibo naleya ani meesha aada raaca cabdalla meeshu aada u raaca walaabilaa qofkaasa walaala ka dhigta waa soo dhaweystay wuxuu rabaa ani reerkeyga inuu dumiyo daqano haddaa reerkeyga dumisad adi xagee aaday anaada banaanka anaa kaasoo qaadaadisa anaa adi kusoo aruursan sax dhahay maadaama maskiin uu yahay soo xareysa ansdha walaaltinimo kuu aaminisa hadduu ninkaan ay gu diris oo ifuro xagee adi aaday xagee aadaysa adiga isweydiisa su-aashaas
nin inaad isqabuuligo dhexdooda lama galo ilaabanaa nin laba qof soo dhalatay inay isqabo iyo dad si dhale iliga dhexdooda lama galo taas khalad ay kuga ahayd saaxiib bis markii dambo maxuu ahaa sawirka noo kala gudbinaya ani miskiina iska ahay daacada iska ah gurigeyga iska dhaqan waya ninkaana waxa dhaha African Bijo naaga u waday maanta cashuug soo siinay heblow Bijo u wada naagihi beentiis waa ninka guriga dhex fadhiya naag dhan uu aadaayo ma jirto maadaan waxaan ani saan tala iman qatay maxaa sameeyay ninka madaxa iga waalay aan dhahay Cabdaliya waxaan macnaha isku dayay inaan ninkeygu dhawaado aan maaragtay aan isku sir noqono aan isku saaxiib aan noqono aan isku dayay oo macnaha si wax walba qaldan aan u saxno annaka qof dhexdeena uu soo gelin go'aan saday maadaa Cabdalo waxaa dhahay waa isku soo dhawaanay xoogaay asoo gooni waxna xasan anaga gooni waxna xasanahay badii waa isku soo dhawaanay waxaan dhahay boo horta labadeen oo ay dhalabada nolosha ka dhaxeys labada isqabtaan ka way yani waxa anaga xalisan qofna waxaan in kartaa malaha ku dhahay macnaha waxa rabaa ina macnaha waxa jira ii sheegtid waxa xanaaqsan tahay ana waxa xanaaqsanay inaan ku sheego arba Cabdalle ninkaan waxaan dhahay walaalkay camal waa Cabdalle waxa umalay ninka inuu aniga walaalkay oo ii dhow yahay marka niyadu waxa iska dhahaa naagtan say u dhigi doontaa ninkan aa igu ka tirooyo ceeb waa walaalkay dhahday aniga waxaan dhahaa say nin aa walaalkay way u dhahday warkaan ku sheegaa u dhigi kartaa yani qabab kale jirna ani Cabdalle bis marka dambe go'aansana inaa qabada kasoo baxno habeena israacnay waxa aadnay laba xamar meel dhaho rosto lagu gado maqaay laga sacashaya xamruuna ku taala marka meesha socoto kanay waxaa dhahay abuufu warka qabada kasoo baxaan dhahay waxaa la xanaaqsantaa ii sheeg wuxuu rabaayo ana hadda runta ku sheego inaa wax isku dirilmi rabi ana xanaaqteeda tahay ninkaas hamaanu bay ugu kaadiro wuxuu dhahamuno maxaa u guursatay fanaanad waaye iska fur camal oo idhaa wuxuu ka shaqeynayo labadeen inuu isku keeno diro anaka ma yeelin oo dhahay ee warka waa iska qaatay markuu idhahay nida ku heysto dhalaaki ma ku qabsanin saan waaye iyo ninkaana saan idho iyo war dhan maba galin oo dhahay waa iska aams okay aan dhahay ninkii kaaga danaka ani Cabdal warka noo kala gudbinayo oo aamsay gurigeenu nal joogaa waan he aamsay gurigeenu dhinac ka joogaa ani ninkan asal noo kala waramooy Cabdali ana waxa dhahay ana waxa dhahay ninkan waxa u guursatay ninkan ka oo kaaweyn waxa u guursatay cunug yar oo la tijiray helay waxa dhahay abuu ambalo aan tin jiray helay ninkan aan ku qanacsanaa ninka weynaan dhaqi karaa dhahay walaal aan ninkan aan rabaa ima isiya dhawarkan igu joojin maalin kale war ima keenina dhahay adi maxuu ku dhahay ani saaso ida saaso ida saaso ida ilaa maanin ina isqabo kal xishoonayo kala cabsanaayo markii is guursaday markii is fahmaan qabada ay kasoo baxayaan dabcan samahan qabadii ka soo baxnay ani waa ka soo bax qabada waa u sheeg waxa ay abuu saana jirtaana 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 jirtay bilaan ila haya abaa ana saana jirtaana jirtaana jirtay bilaa ila asna ila ya ariya hawar ku geeni naqs qaw xas ku dire walaal macaan ani abaana yaad hada alxamdulillah jiceelkeen u jeeda meesho maray dhidhin u maroy alxamdulillah ilaahay ana ka waday oo u jeeda san isku faraxsanahay marka asxaabay dad waxa jira jaceel dadka jaceel aralka ehna jira oo labada qof oo jaceel isku diro iska ilaaliya waani barya dadka walaalka dhiginaysid oo qofka kugu dhow ah aa kugu diraay ninkaaga amba naagtaada qof dhan ha ku aaminay jaceelkaaga anaga waxa rafaad soo marno oo dhib aan soo marno oo nala guriyo nala burburiyo nala kala geeyo wax kasta nagu sameeyo jaceelka jaceel ku sii dhaqaado yaa alxamdulillaah waan isku qahnacsanahay heerkan maanta aad taagana waxa ku gaarnay samirkeena anaka dulqaadkeena ku gaarnay marka asxaabey waxa idin leeyahay jaceelkiina ha noqdo mid waaro labada qof oo isku faraxsan oo isku qanto waxaan dhahaynaa ilaahay isku keentaayo rufiyaana dhexdiina ka bixiya waxaa jira dad rufiyaana ah waxaa jira dad oo xamar saaskiin ani magacyadooda ma sheegay ceeb waa inaan magacooda sheego laakiin saas waa xamar rufiyaan nin ha joogo rufiyaan naag ha joogo iska ilaaliya lamaana isku faraxsan lama ogolo ani ninka waa nala kala diri rabaa Cabdalle jaceylkeena iyo samirkeena iyo dulqaadkeena amaanta intan kusoo gaarnay
inaanal kala furaal rabe inaanal kala fogaayaal rabe hadoo waa ku aqli xumadaas waryaa nin inaad iska waxba iskama qariyaan wa isku sheegayaan le adilee mucoobeebin oo aboo hadduu isku kaa sheegna anigu jikuuma hayo cabdalna u jikuuma hayo sanku wanaagsan jirna waa ogeed oo aninka aan biilkaaga ku siin jirna wax walba aan kuu sameyn jirna oo aan wax walba ma sii sheegaya waxyaabaha kaleete yaa maxaa kugu kalifa aboo inaa reerkayga aniga aad damis almuhiim asxaabee dadkaas oo kale iska ilaali xamari joogaan maskiin iska dhigaya waana mas aniga alxamdulillah ilaahay iga gargaara nin inaagu dhan waa iska reebi nolosheeda keligee ku qanacsan ninkayga saaxiib la ah ninkaygan nin la ii ah wax walba asaga ii ah soo marka asxaabee waxaa idin sheegayaa inaad dadkaas oo kale iska ilaalisiin waa dad rufiyayaal ah almuhiim ani cabdalo seerbe inay isku keen diraan wayna isku keen diri waayeen waa kasoo tagna xamar oo dhan kambaala asla imaane kambaal had waa ka tageynaa ingiriiska la aadaa ilaa ingiriiska war lay soconaayo waa ogahay laakiin anaga war ma maqleen ani waa ku dhaganaa xanji camal koolo deenti kamaal dhii jir koolo diyeesha camal waa ku dhagnaanaa leh ninkayga ani maka fuqaay naagtay gacanteed saan ay u qabsatana waa goynaa leeno gacanta ka goyi karaa leh naagta nin asal sheekaysanaya hadaa arkaxte ay rufiyaanin maa socotaan dhaha maxaa jir se isgaadgaad maa laygu haya camal ma jirto ilaalsana ninkayga ani been idiima sheegaay naagtii rufiyaanima u keenaysa waryaa isjaaji aan dhahaa beenta aawadad nin hadduu joogan waryaa kala yaree bahashaan dhahaa ninkayga qof kale uma fasaxaa jaanis dhan mabuu siinaya qof inaa uu isku keen diro marka asxaabtii aadaa idin jeclahay intaasoo kusoo gabagabeyna bart 4 bert 5 ka idin adan ii dhima qaybta shanaada idin dhiman adiga kiskisan soo gelinaan ku dhah haddana intaana idin soo geli asxaabteeda aadaa idin jeclahay ramadaan kariima idin leeyahay bye bye.